madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dhagax dhigay mashruuca dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera kaasoo laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF-ka loo yaqaano waxaanu dhismaha waddadani ay wax weyn ka taraysaa isku socodka bulshada Soomaaliland munaasabad lagu daahfurayo dhismaha mashruucan muhiimka u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu madaxweyne Biix ka qayb galay waxaana ku helinay xubno ka mid ah golaha wasiirada maareeyaal maamulka gobolka iyo degmada xildhibaano iyo khubarada dhinaca dhismaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Yaasiin Cali Aadan oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo injineer Mawlid Nuux Ibraahin maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bulshada uga waramay maraaxilka uu dhismahani soo maray iyo waxtarkiisa ruuxu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn afarta qaybood waxaa ka mid ah lodka koowaad oo ka bilaabmaya Burco ilaa iyo bridgeka Dubur oo 50 kilomitir oo wada ah lodka labaad oo ka bilaabmaya Dubur ilaa iyo daadega Buurta Sheekh intaas waa inta qandaraaska iminka lagu bixiyey waana inta waddada ah waa 260 kilomitir waxaa intaa dheer bridgeyada 4 bridge oo waddada ku yaalla sectionkan Soomaaliland u dhexeeya Burco iyo Berbera waa sectionka ugu qaalisan marka la yiraahdo xagga infrastructure-ka marka laga reebo inta waddada Berbera corridor sababtuna waxa weeyaan bridgeyada ugu badnaabaa ku yaalla bridgeyadaasi way daaleen dayactir badan bay u baahdaayeen madaxweyne sidaad ka warqabto waxaanu helay in jetigii mayd ama dekedii mayd la dayactir la sameeyo maadaama dekedii la sameeyayna waxa lagama maarmaan noqotay in waddo loo sameeyo si ay ugu xidho marketka oo noqonaya magaalada Ceergaab iyo gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale mudane madaxweyne sidaad ka warqabto wadooyinka haynu gacanta ku hayna waxa weeye waxaanu qaranka sanduuqiisa ka dhisnay waxa diyadu naga caawiso mashaariicda la naga caawiyo waxa ka mid ah amba imiga gacanta lagu hayo daraasadaha ugu socda waxaa ka mid ah kii fardaha loo yacdo fardaha boorama oo gabagabo ku dhow siyaasa la mid ah mashruucii koridoorka oo gabagabo ku dhow dhammaantii December inta loo gaadhana insha Allahu baybaas oo gabagaboon doono inaha kale tii wajahale kala bay dhamaatay laba fays waxa kan soo ka soo xigo haleeya to macaaniye to berberno dhamaatay mashruuc isaguna aad qaranka ugu weyn adigana kugu weyn ana dad in badan dabada ka riixayso ah mashruuci Hargeysa Oodeyna Burco mashruucaasi shirkadaha soo xaraystay waxay ka badnaayeen 56 shirkadood oo wada international waxa la kala saaray kala saarista qaybti koobaad waxa isku soo haaray 6 shirkadood 6 shirkadood balasi kala saari doona hadii Alle yiraahdo waxana la bilaabi doonaa daraasada mudane madaxweyne waxaan sameeyney sidaad nagula talisay T-Mobile oo wadanka qaranka mar haday hayntiin u kooban tahay hadba meeshii gurmad looga baahan yahay ma xidhanta si ugu dhaqsaha badan looga hawlgasho dhawaan buu hawlgali doonaa tiimkaasi wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo qorsheynta qaranka Axmed Aadan Buuxane iyo Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed ayaa iftiimiyay qorshaha xukuumadda ee dhinaca dhismaha wadooyinka iyo guulaha laga gaaray mashruucan waxa weeye inta labadii wiiqo ugu dambeeyay ee aad soconaysay ee aad kormeerka hawleed ku jirtay kii ugu ballaarnaa weeye lacag lagu qiyaaso ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa wadadan madaxweyne wadada waa wado muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bariga iyo galbeed madaxweyne wadadani waxay ka mid ahayd higsigii qaran NDB2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye ee aad hormuudka ka ahayd waxaa sharaf weyn ku ah inaad maanta aad nagaa qosho noogula timid halkan noola dhagax dhigtid anagoo ka madax ah ama hoggaanka u ahayna SDF waxa aanu kulley sameynaa marka sabab priority aanu sameyno oo dhahno wallahi mudanku halkaas u jiraa waxaanu xoog saarnaa imika inaanu xoog saarno inaan soo saarno meesha la yiraahdo Burco dariiqeedu inuu yahay muhiimad dhaqaale oo aad u culus dalka u yahay hayna SDF tan waa ogtihiino waa wax inagu aan leelahay waxay naga kaalmeeyaa 4 dowladood oo UK, Netherlands iyo Sweden iyo Denmark baa naga kaalmeeya laakiin inaga qorsheysana war inagu qorsheheena iyo priority-geena aynu wax ku sameysano oo inagu baahideena aynu xaqiijino dibadda markaana halkaas aan u baahnaa maanta aan wax ka qabarno taas inuu go'aan ku qaadanay waa qodobbo kamida marka qayb kamida qaybtii SDF wax weyn bay ka qabatay dalka intii ay jirtay waxaan rajaynayaa mashruucaas mashruuc guuleysto oo mustaqbal
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismaha wadooyinka ugu fadhiyaan bulshada Soomaaliland iyo horumarka qaranka isla markaana madaxweynuhu waxa uu fariin u diray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka hawlgashay sidii aynu maanta mashruucan qiimaha la sheegay inuu fadhiyo furi lahayn ee aad dib u habaynta wadada Berbera Burco waxay ila tahay waa talaabo wanaagsan waan ku bogaadinayaa wasaaraddii cid kale soo shaqaysay waxay ila tahay inaanu aad maskaxdeenna u toojino sidii wadooyinka aynu u baahanahay badankooda kharashka ku baxaya inta badan inuu aanu bixino oo lagu beddelo waa cid ina caawinaysa ma jirta eh wax waanu qabsan karnaa waxaanu isu geyn 10 milyan ku baxaya wadada imika la sheegay waxaan isleeyahay intaynu tarayna ka badan iyo intaynu haynana ku darayna inagana waxaan ugu wajahay maanta dadka xoogay ee qaangaar ka weyn inay taamaan oo aanu ku xisaabtayn meesha ma la shaqaalaynaya sakadeeda iyo sadaqada qura haddii isu geysan wadan dhisi karaa ceelbeen u qodan karaa meel walba wadada ka isweysa wasiirka gaadka mee tuulo walba degmo walba wadada jeexata hada la gargaaro dem macquulo ma halkaana hawl badan badan baan iga socotaa ka fikiraa